door wanaagsan saaxiibyaal u diyaar garoobo wararkeena duhurnimo ay u badnaan doonaan warar degdeg ah oo naga soo gaaraya magaalada Muqdisho iyo xaaladihii ugu dambeeyay ayaan soo qaadan doonaa saaxiibyaal. Qodobada wararkeena duhurnimo aad ku daawan doontaan oo kuwa degdeg ahna waxaa ka mid noqon doona ciidamo militari oo la wareegay qaybo ka mid a magaalada Muqdisho, ciidamadaas oo shalay ilaa xalayba soo gaaray Muqdisho, xogo ku saabsan halka ay la wareegeen ciidamada militariga ee kasoo horjeeda madaxweyne farmaajo iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee Muqdisho ka jira. waxaan kaloo aan soo qaadan doonaa ciidamada gadoosan ee la wareega xaafado ka mid a magaalada Muqdisho, xoogo la yaab leh laga helaya cidda abaabulaysa iyo doorka muxaaradka uu ku leeyahay. waxaa kaloo qayb ka noqon doona gaari laga shakisay walxaha qarxa oo ciidamada ammaanku ay ku qabteen magaalada Muqdisho iyo baaritaano soconaya. ciidamada dowladda Soomaaliya oo heegan buuxa la geliyey wadooyinka Muqdisho oo maanta xiran xaaladda caasimadu aad u kacsan, iyo macluumaadyadii ugu dambeeyay arrintaas ayaan soo qaadan doonaa saaxiibyaal. waxaa kaloo qayb ka noqon doonaa waatee dowladdii ugu dambeysay lacagta ka jaratay Soomaaliya, dowladda federaalka oo la ogaaday dhaqaalo xumo ay wajahayso kadib markii dhaqaalihii ugu badnaahay caalamku ay jirteen, haddaba siday u saameyn doontaan hay-adaha dowladdu. Jubbaland saax waxay ka hadashay go-aankii midowga Afrika xaaladda cakiran ee dalkana u ay ka hadleen maamulkaasi. qodobadaasi kuba kale ayaan soo qaadan doonaa saaxiibyaal. qayb ka noqo saaxiibada ku xidhan channelkeena, subscribe ino dhe gambaleelkana taabas ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. soo dhowaada mar kale waxaan ku bilaabi doonaa wararka degdega ee naga soo gaaraya magaalada Muqdisho oo maanta xaaladeedu aad mooddo inay aad kaga sarreyso dhowrkii cishe ugu dambeysay. caasimadu ahayd mid aad u degan shalay ilaa xalay magaalada waxaa soo gaaray ciidamo militari ah oo la sheegay inay iskaga soo baxeen furimaha dagaalka, kuwaasoo xalay soo gaaray degmooyinka dhaca waqooyiga caasimada. wararkii ugu dambeeyey ee maanta barqadii aan ka helina Muqdisho waxay sheegeen in ciidamadaas inay la wareegeen xaafado ka mid a degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, Yaaqshiid iyo Hilwa ayaa la soo warinaya in ciidamada isku ballaariyeen. xaaladda caasimada Soomaaliya Muqdisho oo ay kacsan tahay, iyadoo waqooyiga magaalada Muqdishona lagu soo warramayo in gaar ahaan degmooyinka dhaca waqooyiga ay Kaaraan iyo Yaaqshiidba oo gobolka Banaadir ka tirsan inay la wareegeen ciidamo militariya, kuwaasoo ka gadoosan muddo kordhinta labada sano ee farmaajo uu sameystay. xoogaan helinayaa sidoo kale sheegaya in ciidamadaasi in kuba taabacsan midooda musharaxiinta, gaar ahaan hogaamiyaha quyar socodka Shariif Sheekh Axmed. ciidamo militari oo gadoosan ayaa muddo kororsiga loo sameeyey farmaajo ka gadoosan ayaa la sheegay inay la wareegeen maanta xaafado ka mid a degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. ciidamada militariga oo ka gadoosan muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha muddo xileedkiisu u dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa gabahaanba la wareegay isgoyska Fagax iyo qaybo ka mid a degmooyinka Kaaraan, Yaaqshiid iyo Hilwa, halkaasoo isku fidiyeen ciidamada maadaama ay wateen gaadiidka dagaalka. wararka ayaa sheegaya in ciidamada ay kasoo baxeen furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe xaalina ay soo gaareen degmooyinka dhaca waqooyiga caasimada. ila deegaanka ayaa inoo sheegay in gaadiid fara badan nooca dagaalka ee ciidamadan oo aada u badan ay isku fidiyeen xaafado u dhadhow isgoyska Fagax. sidoo kalena wararka dhanka degmada Kaaraan iyo duleedkeeda laga helay ayaa waxay ku warramayaan in halkaas ay ku sugeen ciidamo badan oo hogaaminaya Kornel Sani Cabdulle, sarkaalka militariga awoodda badan, kaasoo isna wata gaadiid ku dhow 10 ka mid a gaadiidka nooca dagaalka iyo ciidamo aada u fara badan. saraakiisha hogaaminaya ciidamada gadoosan ayaa isugu jira kuwa kasoo horjeeda madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday iyo kuwa si weyn u taageersan xubnaha midooda musharaxiinta. dhinaca kale, dowladda Soomaaliya arrintan weli ma aysan ka hadlin, warar ma aysan kasoo saarin ku saabsan xaaladda Muqdisho iyo ciidamada dheeraadka ee lagu arkaya caasimada. si kastaba xaaladda way kacsan tahay, waxaana la dareemayaa Muqdisho inay gasho jawi colaadeed xilli siyaasiyiinta mucaaradka iyo kuwa dowladduna ay isku khilaafsayeen muddo kordhinta golaha shacabka u meelmariyey qaraarkii labada sano ee farmaajo loogu daray. xaaladda caasimada Soomaaliya Muqdisho ayaa mar walba wuji yeelan karta, iyadoo laga baqayo in dhinacyadu ay isku dhacyo ay sameeyaan. haddii ciidamada militarigu ay la wareegeen Fagax, waxaa la cabsi weyn laga muujinayaa in halkaas ay weeraan ciidanka dowladda federaalka, garan kuwa haram cad iyo weliba gorgor la sheegay in dowladdu ay dalabtay, kuwaasoo hadda lasoo kiciyey. heegan buuxa ayaa la geliyey ciidamada dowladda Muqdisho se dhaqdhaqaaq badan ayaa jira. ciidamada gadoosan ee la wareega xaafado ka mid a caasimada ayaa sidoo kale laga helaya xoogo la yaab leh.
warar hadda soo dhacay ayaa sheegay in ciidamada gudoonsan ee ka soo horjeeda madaxweynaha muddo-xileedkiisu dhammaaday farmaajo ay la wareegeen qaybaha ugu muhiimsan ee dhaca degmooyinkaasi. Wararka waxay sheegeen halkaas kaga baxeen ciidamadii booliiska ee ku sugnaa isgoyska Fagax iyo weliba degmada Kaaraan. Wararka waxay sheegeen ciidamadu ay wax iska caabinaysan kala kulmeen. Sidoo kale ciidamada ayaa la sheegay inay taageersayeen midooda musharaxiinta, gaar ahaan hogaamiyaha qunyar socodka Sheikh Shariif Sheikh Axmed. Sidaan xogta ku helayno, xogta la helaya ciidamadan ayaa sheegaya in ay hoos tagaan taliska guutida 72-aad ee fadhigooda ee shabeellaha dhexe oo xiriir la leeyahay qaar ka mid a midooda musharaxiinta, gaar ahaan madaxweyne Sheikh Shariif Sheikh Axmed oo la sheegay in ciidamadaasi in guuto isagoo ku tashanayay markii horeba. Ma jirto wax iska horimaadya oo ilaa hadda ka dhacay magaalada Muqdisho, hase yeeshee waxaa muuqanaysaa in xaaladdu ay kacsan tahay. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la sheegay in ayna ay xirtay dhammaanba wadooyinka caasimadda. Sidoo kale dowladda ayaa soo kicisay dabaabaadka dagaalka iyo gaadiidka waaweyn kuwaasoo lagu arkaya xaafado ka mid a magaalada Muqdisho. Dadweynaha reer Muqdisho ayaa saaka waqti hore kusoo baraarugay xiraanshaha wadooyinka ugu muhiimsan caasimada, kuwaasoo la dhigay ciidamo wata gaadiidka dagaalka. Wadooyinka xiran ayaa waxaa ka mid a wadada Maka Almukarama, Tantarabuunka Aada, Digfer, Bakaaraha, Albaraka, Boondheere, Shibis iyo degmooyinka dhaca waqooyiga magaalada Muqdisho oo dowladdu ciidamo badan ay dhoobtay. Arrintan ayaana ka dambeysay ciidamada milatariga ah ee gudoonsan ee soo galay magaalada Muqdisho. Caasimadu xaaladeedu waa iska sidaas, mar walba wejig walba ayay yeelan kartaa. Waxaase naga xasuusinaa saaxiibyaal, haddii ay warar ay kasoo kordhaan xaaladda Muqdisho iyo ciidamada faraha badan ee soo galay magaaladu, waa idiin soo gudbin doonaa. Haddaba iyadoo saas ay tahay, ayaa dhanka kalese gaari lagu shakisayay inay saarin walxaha qarxa ciidamada ammaanku waxay ku qabteen meelo ka mid a xaafadaha Muqdisho. Gaari nooca xamuulka isla markaana lagu shakisayay inuu saarayan walxaha qarxa ayaa goor dhaweed lagu qabtay isgoyska ama meel u dhow agaarka isgoyska Black Sea ee magaalada Muqdisho, sida janaalkani wax xaqiijiyay ila deegaanka. Wararka ayaa sheegaya in la xiray gebi ahaanba wadooyinka soo galaa isgoyskaasi. Dhaqdhaqaaqa wadadaas ayaa la xanibay, waxaana halkaas gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka si ay u baaraan gaadiidka loogu shakisan yahay waxyaabaha qarxa. Gaariga ayaa ah mid xamuula, waxaana saaran fuustooyin waaweyn oo laga baqayay in al-shabaab ay qaraxyo ay kasoo buuxiyeen. Ciidamada ayaa lagu soo warrabayn sidoo kale haatan ay wadaan dhaqdhaqaaqyo xooggan, iyagoo dadka iyo gaadiidkaba u diidaya in halkaas ay maraan. Sidoo kale ciidamada ammaanka ayaa ku lugay, ayaa dadka aan u ogolaanin xitaa inay lug ay ku agmaraan goobta gaariga walxaha qarxa uu yaalo. Xaaladda waa ay kacsantaha, waxaana dadka shacabka iyo ciidamada ammaankuba ay muujinayaan fijignaan dheeraada, maadaama gaari uu yahay mid xamuula oo laga yaabo hadduu uu qarxo khasaaruhu inuu u bato. Muqdisho ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay falal lidi ku ah ammaanka isugu jira dilal qorsheysan iyo qaraxyo oo dhammaantoodba u muuqanaya kuwa mas-uuliyadooda ay sheeganayso Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaan markana wajahaysaa marxaladihii ugu adkaa tan iyo inta muddo kordhinta uu ku dhawaaqay madaxweynaha sharciyadiisa lagu munuusan yahay hadda ee Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Waatay dowladdii ugu dambeysay ee ka jaratay lacagaha Soomaaliya aysan jirtay, halka dowladda Soomaaliyana ay si dhaba u sheegtay in markan dhaqaale xumi ay wajahayso duniduna ay ka jirteen dhaqaalihii laysan jiray tan iyo markii muddo kordhinta 2 sano loo sameeyey madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday. Wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle wuxuu shaaca ka qaaday in dalalka deeqbixiyaasha ay goosteen lacagii ay ku taageeri jireen dowladda federaalka. Dowladduna hadda ay wajahayso xaalad dhaqaale xumi oo aada u daran. Lacagihii ugu badnaa ee kabidda dhanka miisaaniyadda aan ka heli jirnay dowladda wadamada caalamka waa ay goosteen, waxaana ugu dambeysay xoogaa aan ka heli jirnay Sacuudiga iyo Qatar oo ayna siin jireen kuwaasoon ku bixin jirnay mushaarka ciidamada bilihii ugu dambeeyey ee Diseembar iyo Janaayo, ayuu yiri wasiirka. Laakiin hadda waxaan joognaa salkaxadda oo meesha ugu dambeysay ma haysano dhaqaalo, xitaa Sacuudiga waa ay joojiyeen dhaqaalihii ayna siin jireen, ayuu yiri wasiir Beyle. Beyle waxa uu sheegay in dakhliga dowladdu ay kasoo xarooday gudaha oo markii hore ahaa 300 boqolkiiba, laakiin hadduu hoos u dhacay dakhliga. Sababtana uguun waxay tahay in ganacsatada oo qaarkood cabsi weyn lasoo durisay oo joojiyey lasoo degista badeecadaha caasimada ay keeni jireen, saas darteedna ay keentay in dhaqaalaha soo galaya dowladdu hoos u dhaco. Janaalkeena ayaa
باعي بيشي أخرين وربحنا نهلي كده مركي شقالها الدولادة إلا يسدد وزاردود إني سنقاذن المشاركة بالله آه وأن نسيلين كده مركي الدولادة وأبوذي وإذا بحينة مشاركة سيدان حوق تقوه الناس البنكي قادون كميذوغ يوروب إيه دولادة كلا ويكون جرت سعودي قياه جوجين لعقيه يكون كمجيرين دولادة صماليا وحانا سببت أقول لغوشاق مدوحيلات كمدحونا ورماضي مركة سياسة يوليبا فرقي قاود لسايستوه درشاد الصومالي نحاليس كون جرتب وحاسودو كان جرتا عبسوحو قان أو كتا قان مقدشو أو آه إن ننام كوسكور رغوك لتولي السينما دولاد السعودية يا خوري سيدان وكالي وجوجي سي ميزاني 8 مليون دولار يسي جرتا صوماليا مركي وصابح قوان كقادر دولاد الصومالي يقو قرب يساكتب حاسي شدي بايا لوسو علي حريرك الصومالي سعودي وونها قاقاي سعودية يا مركا سوحي كدن بيوحي بالعبال إن 20 مليون دولار يكون كمان ميزانية الدولادة عرينتا أقوين بيلو شعبك قد يا آه إن حتى قدر يسنبحين لعقية يكون تغيري جرت الدولادة فدرالك ما داما قدر يكمي دي صحي بدأ له إيه صماليا وصابت قدر يبحوين نوحا العقاس اللغو شغيري تاوحا صورت قلع عدايس حوغان يكالكولون تاي ميدوغ يروب إي مرايكان كاكواسو عدايس حوغان كوساري إن يسنبحين نقالها بقى الدوض يلا وربحنا سيا وجوه وين وحسن نجاح حسوسنا حرضا مجلد مقدشو آدو كعسن إياه دقائق إذا نحق لا وشراء يسدا كله إذا ما تجد السنة ولا وريج دقمون كده عوقي مقدشو أو حد بقى إذا الله اللي وربحين الله اللي دونا المقالد وده يقولي بشركة شراء إذا قبتن وذين سو قد بنتنا وركني وأنا جيت أسمع أنت